agaasimaha guud ee cisbitaalka burco dhaktar cabdi suudi ibraahim oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka guud ee gobolka towdheer waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka safbareeka ah ee covid-19 agaasimuhu waxa uu tilmaamay in ay ka yar tahay dhimashadu sidii hore waxaana uu fariimo ku saabsan ka taxadarka xanuunkaasi uu diray bulshada gobolka towdheer runtii haddaan warbixin idinka siiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkan covid-19 oo sida aynu ka warqabno muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray adduunka iyo soomaalilanda iyo gobolkan aynu joognay iyo magaaladan joognay ee burco waxaan ka warqabnaa in xanuunka covid-19 oo bishii aynu soo dhaafnay ee maaj dadka u soo dhacayay iyo dadka xanuunka laga helayay iyo dadka u goreynaya xanuunkaasuba ay soo kordhayeen maalin maalinta ka dambaysa. Runtii maanta halkan waxaan warbixin kaga siinayaa dadweynaha reer burco ama reer togdheer xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkan covid-19. Runtii xanuunkan covid-19 oo sidan ka warqabnay adduunka oo dhan ka jiray, falilaahi alxamdu, intii ay bilaabantay bishan maaraj ee maanta shanta maraysa, dadkii uu soo ridanayay ee lasoo dhigayay cisbitaalka iyo dadkii aan xanuunka ka helaynay iyo dadkii u dhimanayayba maalinba maalinta ka dambaysa way soo yaraanayaan. Muddadii shanta cisheed ee bishan, taa macnaheedu maaha xanuunkii inuu ka tegay magaaladan burco iyo gobolkan togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland. Bulshada waxaan halkan fariin uga farayaa in dadkii laga helayay ay yaraadaan, laakiin xanuunka weli lala joogo. Inaynu wala sii qaadno tallaabooyinkii aynu xanuunka kaga hortagaynay, hadday noqoto maaskii dadku xidhanayeen, iyo hadday noqoto kala fogaanshihii la kala fogaanayay, iyo hadday noqoto farxalkii la farxalanayayba, dhammaan inaynu sii wadno ilaa inta xanuunkaasi Ilaahay inaga kaxaynayo. Waxa kaloo iyaduna jiray in maalmahan uu ka socday tallaalkii COVID-19-ka ee wasaaradda caafimaadka horumarinta Soomaaliland ay keentay gobolkan togdheer iyo magaaladan burco. Tallaalkaasuna si wacan buu socdaa, dadkii loogu talagalay ee in la tallaalana majority way qaateen. Waxaanu rajaynaynaa inuu ilaa berri saa dambe soo gabagaboobo oo guud ahaan dadkii loogu talagalay ayagana qaataan tallaalka. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.